بير. فك الله عشان لا يبلغ. بير صليت في التقديم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحان هلكني وصو قلي عاوة إنان فرشين يرو قابن ودردد وينها دي دي اس اي دادوينها دي دي اس اي من نمدود هو مقدس وعدد كي وضر نشي وعدد كي اهل كاها ان اي اسكو سيغان ان اي اسكو سيغان سببا مدحوينه ولا بدلي شري وانا لكيني شري ان اي اسكو سيغان ما توانا سيب دفو عبدي لي درتينه عبدي لي نوا بك اقول ليت وحويا وحي رك صومري واكو بقى صار بدل ما توحويا ha isku seegina cabdi ilay daraadi war cidna uma roona ehel uma roona saaxiib uma roona deris uma roona wadanka uu xukumana xataa wadamada kale waa adiga arkay dhibaatada uu geysanayay war ha isku seegina midnimadiina iyo walaalnimadiina ha isku seegina isaga dartii ha isku seegina wabillaahi tawfiiq fariin labaadna waan dirayaa oo cabdi ilay baan u dirayaa war cabdi ilay oo inagu isku dhuuman mayno dhufaysna waan wada seexan waan ku aqaanaa waan ku aqaanaa aad baan ku aqaanaa saaxiib waxa weeyaan bulshadani ha wareerin soomaalinimo haddii aad jeceshahay war waxa ka nabadiidka lagu dilaa waa soomaali ka lagu dilaa al-shabaab baa tahay waa soomaali ka lagu dilo ma garanaysaayey laba simikaar la tahay waa soomaali inta magaalada jigjiga maanta dhexdeeda laga qabtay dadkoodii ay moodayaan inay tahriibeen ee berri ka maalin haddii xoogaa loogu tago hambadoodii jeelka laga soo daayo wallaahi waxaa la ogaan dad badan oo inay tahriibeen la moodayo yaa la ogaan doonaa jeelka jigjigoon ku silcay habeen walba inbaal macnaha dad waa intii dhargigii naga dilay intaan adigu dishay baa ka badan markaa dadkani ha wareerin waqtigaagu waa dhammaystay 8 sannadood soomaalinimada aad garan weyday eed maanta garanaysid aan u garan maayo soomaali baan ahay laakiin soomaalida etoobiyaan ahay filimo badanna waa laga hayaa halkii soomaali aad ka taagnayd waa la og yahay mowqifkii soomaali aad ka taagnayd waa la og yahay maanta bulshada etoobiya isku dirdarteed haddii soomaali baan nahay soomaalinimaana deeqda aad leedahay waa horeyba oy kugu deeq weyday dee adiga soomaalinimo cidna waxba soomaalinimo kumaana tixgelinin waxaa doonaysay baad samaysay aag baad meel kasta ka dhigtay goboladii gobolladii nabadda ahay sida jigjigo kala maanta nabadgelyo aan ahayn wadanka gudihiisa la mari karaynin qof kuuna magaalada xurriyad u dhex maraynin kugu sii fogaan maayo halkaas meel ka dayadii haddii lagu yidhaahdo hadday bulshadu ku nacday dee ha qasbin madaxweyne ay nacday weli ka soo horjeesatay adigaan haynaa wabillaahi tawfiiq dadweynaha reer awbarana mid baa faraya waxa weeyaan war hadday dhibaato dhacday ninkaasi 8 sannadood ee uu joogay dhibaatada ugu weyni dadka ay ku dhacday waa idinka haddii oromonimo cid loo xidho cidda loo xidhay waa duqaydiinniba ahayd haddii oromo lafteedu ay dad dhibaataysa cidda ay dhibaataynaysa idinka ahayd oo soomaalinimo idin ku dilaysa ninkaasaana u sabab ahaa waxa weeyaan waxaaba maanta nasiib darro ah inaad awbarro ka mashxaradaan wajaalena lagu ooyo wajaale waa magaaladii kugu xigtay weeyaan waa dadkii kugu xigay waa dadkaagi waan ku sii fogaan maayo waxa weeyaan war maanta waxay maraysaa etoobiya iyo cabdi ilay bay maraysaa mid baad dooranaysaan etoobiya iyo cabdi ilay bay maraysaaye mid baad dooranaysaan mid baad dooranaysaan wabillaahi tawfiiq. waxaa dad soo galay waa ka baxay maxaa dad soo galay tii iyadaas waa lagu dhashay way habeen dambaynu live-ka soo galayna insha allahu tacaala aniga cidiga xoog ogaalsani meesha ma jirto cunsuri hadduu jiro waa cabdi ilay xigta haddii la laayo war dhagax bur dadku leynaya ma soomaali bay ahaayeen mise waxay ahaayeen amxaaray ahaayeen iyo uraago dadkii masaakiinta ahaa la leynayay
horaadeer dadkani caruurta yaryar xabad dani la shaynayo una dadka lagu laynayo. anigu ciidanka liyu boolis waxaan u ammaanayay inuu ciidan waddanka anfacaya yahay baan moodayay, laakiin maanta waxaan ogaaday ciidan qabiil inuu yahay. Wajaale waa goob labadeed, waa goob ganacsi, waa goob beeraley. dadka xabad u dhuskaga shay min ayna sawiib waraadeer. Itoobiya waynu wada leenahay, cid khaas uma laha. Itoobiya waynu wada leenahay, waan imanayaa wallaahi toddobaadkaas inaanan ka wada maqnaanayn. Waan imanayaa, waan ku dhex dhibanayaa. awal dadkaygaan u daneynaya haddaad xabad ku leydaysid, waan imanayaa. I look forward to that.